kulanti wacan saaxiibyaal halkan waa dhanka wararka ku soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee siyaasadda Soomaaliya qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah noqonaya xogta wasiirka dhuntay inuu xilka wareejiyo shaqaalaha wasaaradda oo ku eedeeyay wasiirkaas inuu musuqmaasuq xoogan ka sameeyay wasaaradda ra'iisul wasaare Xamse oo ka hadlay sababta amarka adag uu duldhigay wasiiradiisa iyo xogta sawta xashiq maxamuud uu xil ugu magacaabay ninkii hore ee ilaan cumar qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibyaal ku eegaynaa warkan balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran aynu ka horeynay xogta wasiirka dhuntay inuu xilka wareejiyo xilli lagu soo eedeeyay musuqmaasuq aad u baahsan iyadoo heshalay wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta uu la wareegay wasiirka cusub ee dowladda dalka soo magacaawday ayaa haddana waxaa jirta in uu ka dhuntay inuu xilka wareejiyo wasiirkii hore u joogay wasaaraddaasi taasoo hadda bannaanka keentay su'aalo adag iyo musuqmaasuq xoogan uu sameeyay wasiirkaasi wasiirkii hore ee boostada iyo isgaarsiinta injineer Cabdi Sheekh Axmed ayaa ka maqnaa xafladdii xil wareejinta oo ka dhacday wasaaradda xarunteeda waxaa booskiisa buuxiyay wasiir dowladaha Cabdi Sheekh ayaa dalka ka dhoofay 7kii bishii hore waxaan la aaminsan yahay in ay arintan la xiriirto eedaha musuqmaasuq ee wasiirka loo heystay ee la xiriirtay mashruucyada wasaaradda agaasimiyaasha iyo shaqaalaha wasaaradda oo aad ugu faraxsan isbeddelka wasaaradda ka dhacay ayaa 10 su'aalood u diray wasiirkii hore inuu ka soo jawaabo maadaama uusan wax xil wareejinna sameynin wasiir waxaad dalka ka dhooftay adigoo aan wareejin xilkii aad haysay muddo 2 sano ah sidoo kale sanadkii 2020kii markaad iska casishay hay'adda isgaarsiinta qaranka wax xil wareejinna maadan sameynin miyaadan ogeyn in waajib tahay inaad xilkaas rasmi ah wareejiso wasiir waxaa laga sugayay inaad ka warbixiso mashruucdii aad ay ku guuleysteen 2 shirkad Soomaaliyeed oo aad u kala wareejisay shirkad shaye iyo shirkad aad adiga leedahay sidoo kale maxaa ka jira inaad sameysatay shirkad aad doonayso inaad ku shaqeysato wasiir sanadkii 2020kii markaad iscasishay waxaad sheegtay in wasiirkii markaas xilka hayay uu hortaagnaa hirgelinta sharciga isgaarsiinta haddaba ma noo sheegi kartaa ay yiraahdeen qodobada sharciga ka mid ah ee aad fulisay 2 sano ee aad xilka haysay wasiir sanadkii 2020kii markaad iscasishay waxaad sheegtay in shirkado gaar ah ay haystaan hay'adda isgaarsiinta maxaad ka qabatay shirkadahaasi maxaa ka jira in maareeyihii aad magacowday agoosto 2020kii ay ku keentay isla shirkaddii aad sheegaysay inaad la dagaali doonto gaariga V8-ka aad wadatay shirkaddee ku iibisay iyo erayo kale ay weydiiyeen wasiirka sidoo kale wasiir isla warqadii iscasilaada 2020kii waxaad ku sheegtay in xubnaha boardka ah hay'adda ay ka jirto dan isjiidan conflict of interest waxaa jira dan isjiidan oo ka weyn inaad heerka koowaad aad u magacowdo maareeyaha hay'adda isgaarsiinta wasiir shaqaalihii wasaaradda waxaad isugu dartay qaar aad Uganda ama gunnada ka dhintay iyo kuwa aad kala wareegtay lambarkii shaqaalaha rayidka adigoo ka bedeshay dad xigtadaada ah oo liiskooda lahaayo sidee arintaasi kaaga soo tooday adigoo nin aqoonyahan ah sidoo kale waxay weydiiyeen wasiir waxaa la sugayay inaad howlaha wasaaradda dirgeliso wax isbeddel ah maadan sameynin xataa 2 agaasimo waaxid maadan kala bedelin maxaa ugu wacnaa fadhiinimada howlaha wasaaradda wasiir waxaad wasiir u ahayd beel markaasi baneysay kursiga ra'iisul wasaaraha sidoo kalena la filayay inay madaxweynaha u dhawaato maadaama aad xidid ahaydeen maxaad kaalin siyaasadeed uga yeelan weysay xulista xildhibaanada iyo guud ahaan siyaasadda mise mashruucyada ayaa ka indha tiray iyo wasiir waxaad horey ula soo dagaashay boodka hay'adda isgaarsiinta iyo shirkadaha isgaarsiinta waxaad la dagaashay wasiir dowlahaagii ra'iisul wasaare Roble iyo madaxweyne Farmaajo haddaadan dadka la dhaqmi karin maxaa kugu kalifay inaad xil umadeed soo saarto ama aad soo doonato ugu dambeyntii maxaa ka qoranaa oo ku guuleysatay ama kugu xusuusanaa inaad qabatay 2 sano ee aad fadhisay xafiiska waa su'aalaha u badan oo wasiirka ay weydiinayaan shaqaalaha wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta qaranka oo si weyn uga cabanaya wasiir Cabdi Sheekh in dhibaatooyin iyo xadgudubyo waaweyn uu kula kacay dhinaca kale haddii aan eegno wararkeena kalena ra'iisul wasaare Xamse ayaa ka hadlay sababta amarka adag uu duldhigay golihiisa wasiirada ee Soomaaliya taas oo shaki weyn uu ka soo baxay kadib markii amar culus uu ra'iisul wasaare Xamse ka soo saaray wasiirada iyo howlaha shaqo ee hortiminta leh ee horyaala afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Farxaan Jimcaale ayaa ka bixiyay warbixin dheer sababta iyo go'aamada culus ee ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre kuwaas oo la xiriira ilaalinta nidaamka shaqada iyo hantida qaranka
go'aamadan ayaa waxa ka mid ah in wasiirada cusub ay san xil magacaabis sameen ama ay san kala bedelin mas'uuliyiinta hay'adaha ay madaxda ka yihiin ilaa inta ay waafajinayaan sharciga oo ay la tashay kala sameeyaan xabiiska ra'iisul wasaaraha afayanka ayaa sheegay in ujeedka laga leeyahay go'aankan uu yahay in la ilaaliyo sharciga xuquuqda shaqaalaha iyo isutanaasulka iyo sinnaanta shaqada maadaama lagu guda jiro xilli kala guur ah wasaaradaha xukuumadda ay yeesheen mas'uuliyiin cusub inta badan wasiirada ayaa durbaba ah marka ay xilka la wareegaan waxa dhici jirtay in ay shaqada ka joojiyaan mas'uuliyiinta wasaaradda sida agaasimiyaasha taasi oo ka dhalan jirtay habacsanaan shaqo iyo isabqabsi horle go'aanka ra'iisul wasaaraha ayaa u muuqday mid uu ku xakameynayo awoodaha wasiiradiisa in ay isbeddel si iskood ah iska sameynin iyagoo aan la tashanin isaga sababta si kastaba hadii loo eego amarka ra'iisul wasaaruhu dul dhigay mas-uuliyiinta dowladda ee wasiiradu ay ugu horeeyaan wuxuu ku soo aadayaa ciidamamahan oo ay xawli ku socoto xilwareejinta wasiiradiisa kuwa cusubna ay xafiisadooda fariisteen sidoo kale xamse cabdi barre ayaa sheegay in muhiim ay tahay in islaabtan dhaba laga sameeyo sababta keentay in mas-uuliyiinta qaar ee dowladda ay iska sameeyaan waxay doonaan taas ayuuna sheegay inay ugu wacan tahay isbeddelka degdega ah ee uu ku sameeyey xafiiska ama xafiisyada wasiirada iyo hay-adaha guud ee dowladda federaalka soomaaliya ugu dambeyntiina waxay tahay sababta xashiiq maxamuud uu xil ugu magacaabay seegii hore ee senator waa xildhibaan ilhaan cumar oo dalka mareykanka ka tirsan wareedda rasmiya oo ka soo baxday xafiiska madaxweynaha soomaaliya dhowaan ayaa waxaa la taliya sare oo arrimaha siyaasadda ee madaxweynaha loogu magacaabay axmed cabdisalaan xirsi axmed xirsi ayaa ka mid ahaa hogaamiyaasha bulshada soomaaliyeed ee gobolka minnesota wuxuuna caan ku ahaa inuu dhaqaaqi jiray arrimaha bulshada axmed xirsi ayaa uga mahadceliyay madaxweynaha inuu xilkaasi u magacaabo isaga oo tilmaamay inuu ka dhabayn doono dhaqangelinta ajandiisa siyaasadeed sidoo kale waxa uu qoraalkiisa uu soo saaray ku sheegay waxaan u hanqaltaagayaa sidii aan kaalin mug leh uga geysan lahaa arrimaha mudnaanta leh ee gudaha iyo dibadda waxaa xusid mudan in mudanahan la magacaabay uu si weyn uga soo dhex muuqday bilihii u dambeeyey arrimaha gargaarka dadkii ay abaartu saameysay isagoo safaro samafal ah ku tegay qaar ka mid ah dowlad goboleedka dalka soomaaliya axmed xirsi oo horay u kala tagay ilhaan cumar oo ka mid ahaa xildhibaanada kongareeska mareykanka ayaa lixdii bishan waxa uu kulan gaara la yeeshay madaxweynaha kaasi oo la fahamsan yahay in la iskula qaatay xilka loo magacaabayo iyadoo la sheegay in ra'iisul wasaare maxamed xuseen rooble uu gadaal ka riixayay axmed xirsi uu noqdo ama uu xubin ka noqdo dowladda xasan sheekh maxamuud waxaana hadda la sheegayaa in xilka loo magacaabay axmed xirsi uu yahay mid lagu dhabarjabinayo ilhaan tahliil waa na gabadha la yiraahdo ilhaan cumar oo horey u sheegtay iyadoo in siyaasadda soomaaliya fadhiid ay tahay guud ahaan saaxiibayaal waa nagayntaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee siyaasadda soomaaliya tan iyo kulan dambe nabadgelyo.